وزير كأمنية حكومة فدرالك الصومالية دنجري حسن حندبي جمعالي أيا بغضي سفارات التركية الصومالية وحان كسو دوي سفير كدولة التركية أوفر الصومالية أمباس الدور محمد يلمز لابد مسؤول أيا كلنا يكوي أشين سفارات دا كغا وده هذا ليس كاشيغا أمنية يهرمرين تيسا يتاغير دا التركية وكغي استواري مها أمانك وحان كلنا ككوه لنا يتريها بوليسك قبل كبنادر جنرال صادق عمر حسن سفير تركيا يا سومالي يا محمد يلمز أيها الشيقي إنو كفر حسين هاي بوغشاد وزير كأمني جا يساقو تلمامي إن سومالي يا تركيا وكرد حيو حرير والعالتنمو Öncelikle Sayın Bakan ve ekibini Büyükelçimize almaktan dolayı büyük bir şeref duyuyorum. Göreve yeni başladı Sayın Bakan. Öncelikle başarılar diliyorum. Umarım kendi bakan döneminde çok başarılı işler yapacaktır. Ugu horeyn waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in maanta safaaradu uu nagu soo booqdo wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha iyo tiimkiisa runtii farxad ayaan u tahay anoo ka faa'iideysanaya fursadan yaa waxaan u rajaynayaa wasiirka iyo tiimkiisaba guul Sayın Cumhurbaşkanımızın 2011 yılında Somali'ye gerçekleştirdiği geziden sonra Somali kardeşlerimize çok derinleşen ilişkilerimiz var, işbirliklerimiz var. Bunlardan en önemlilerinden biri de güvenlik alanında şimdiye kadar yürüttüğümüz işbirliğidir. Laga soo bilaabo 2011kii kadib booqashadii madaxweynaheena ee Soomaaliya uu soo booqday waxa jiray iskaashiyo dhinacyo badan taabanaya oo ka dhaxeeya wadankeena iyo wadanka Soomaaliya iskaashiyada ugu muhiimsan waxaa kamida iskaashiga aan leenahay dhinaca amniga wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya danjiri xasan xundubey jimcaale ayaa sheegay in turkigu kaalin muhiim ah kaga jiro dib u dhiska ciidamada iyo dawlad dhisida Soomaaliya isagoo tilmaamay in xilli adag turkigu garab istaag u muujiyay Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim waxa maanta sharaf noo ahayd in aan soo booqano safaaradda turkiga waxaan runtii aad uga mahadcelinaynaa anagu anoo ku hadlaya magaca wasaaradda amniga in dowladda turkiga iyo shacabkeeda oo muddo dheer u taagnaa taageerada dhinac walba ah gaar ahaan waxaan si gaar uga mahadcelinaa taageerada ku saabsan arrimaha ammaanka oo qaybo badan qaybaheeda faraha badan oo runtii ay turkigu aada uga muuqdaan waxqabadkooda dhinac walba ah hadday ahaalahay tababarada ciidamada iyo hadday ahaalahayday in la tababaro saraakiisha iyo hadday ahaalahayd howlwadeenada wasaaradda in la tababaro iyo waxyaabo fara badan oo kale oo ay ka mid tahay agab iyo qalab ay nagu caawiyaan Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho